عليكم حق وحان كسلام يا أمضى صوماليات مالك استجوكتو خاصة أمضى الرؤغاذينية وحال هاي سمري إيمان الله ينسيه سمري إيمان الله ينسيه سمري إيمان كل جنب الله ينسيه رمانتين رنتي وغير نحد الله ووحل غير نحو لكن هدان أنها أمضى الرؤغاذينية نحن تاسواتو مركز تينو تاغن ما أهاتو يعني ما أنتو نينو غير سماءها geeridana waa la dhashaa qof kasta adiyada noolina uu dhiman waa xaq weeyaan geeridu waxaan leeyahay hala samro samra samra sadkima waayo qof kasta oo samra waxa uu ku samra uu helayaa xaqiiqo weeyaan waxaan leeyahay ummada raogaadeen waxba nayaal niyad jabin waxbaha niyad jabina kuwa inalaynaya maanta raggeenni laayay waa walaaladeen waa kuwa inala dhashay walaalkaa cadu kugu noqday maxaa ka xun adduunyada kuwa inalaynaya waa walaaladeen maa wax dool ku yimid itoobiya maanta inama laynayso waxa inalaynaya waa walaaladeen waa dadkeenni kuwa ina dhiibayna waa dadkeenni waa soomaaliweyn maanta ragga oon alif geesiyada oon alif dowladda dhiitiso soomaaliweyn maa waa walaaladeen kuwa ina dhiibay kuwa ina laayeen waa walaaladeen meelo ciirsada ma jirto waa laga gam ilaa maanta ragga hadday itoobiya layn lahayd waa laga gam ilaa ragga maanta hadday itoobiya layn lahayd nasiib xumo waxa wax laaya waa raggeenni ayuu booliso wiilasheenni kuwa ina soo dhiibeen waa soomaali weyn waa walaaladeen meelo ciirsada ma jirto waxaan leeyahay yaala niyad jabin niyadiinu yeena jabin samra halganka ogaadeenya waa halgan dhaxalgal ah waa halgan dhaxalgal ah kolay lama qiyaasi karayo waa halgan 20 sano ama 30 sano ama 40 sano jira lama dhigi karayo waa halgan in badan socday samir buna ku taagan yahay ogaadeenya guushaba gaari doontaa ogaadeenya way xoroobi doontaa waa xaqiiqa waxaan unahay dad gabanimo u dirira waddankooda u halgamaya dufiga xun ee Itoobiya ka xoreynayaan unahay anagu guushana waanu gaari doonaa waa xaqiiqo weeyaan waxba niyadiinu yeena jabin sargaal la dilay laba ninoo la dilay waxaasi niyadu yeenay niyadiinu yeena ku jabin ummada raogaadeen yaan la hadlayaa raggeennii horeba u dhammaadeen way dhammaadeen raggeennu sheekh deeq iyo ragga madaxdii maanta la dilay kaliyaata kuma arko awey geesiyadii aan alif raggeennii iyo dadkeennii way dhammaadeen ma garateen inigu waxaa la ummada raogaadeenya meel kasta ay joogto khaasatan waxaan la hadlayaa ragga raogaadeen ragga sacuudi carabiya waxaan ku dhahay sa u raaxaysanaya kuwa yurub raaxaysanaya kuwa maraykan jooga dhiiginu wuu isku jiraa dhiig doofaar baa la dhinaca la inuu yaala qurunkii kaca oo dagaalama oo dhulka xoreeya war Itoobiya quwaddaalo dowlad weyna wax inaga qaadi weyday wiilashan yareera kurayga khamriga saaska ugu shubaya ciyaalo suuqiinta ee nabiga iyo ilaahay saa u caayaya khamriga saa cabaya ee meesha arkaan badad saa u leynaya shacaba waxbay nigama qaadi karaan iska celiyana yuu booliska Itoobiya oo ka weyn oo ka quwad weyn oo 8 qowmiyood waxbay niga qaadi weyday war kaca waxba meelaha facebookyada soo hooyina waxba waxa soo galgalinina waxba ummadda ha dhiirigelinina raggii waddanka xoreyn lahaa waa iniga yurub baad raaxaysanaysaan maraykan baad raaxaysanaysaan sacuudi carabiya aad raaxaysanaysaan nin qayrkiina aad u shaqaysaan dhulkiiniina wax dhiciyaa la leeyahay annaga waa ka gaajoonayna oo qurbo ka joogna oo dadkayga dhammaadeen oo south africa maalin kasta lagu gubo oo wiilashayada badda ay ku dhammaadeen ayaa lalaha shidaalka shiilaabo ku yaala jabuuti oo furanaysa shiiniya Itoobiya furanaya ka kala ganacsanaya annagi u dhalay inaan ka gaajoonayna qurbaanu ka joognaa away aqli sida loo dawar sada taqaantaa sida dhul loo xoraysa ma taqaataa nacasiin baa tiin ragga raogaadeen yaan la hadlayaa uqdad baa inigu wada jirta waxaan la hadlayaa soomaalida gobolka ogaadeen iyo degan iniga waxay nagu qufala soomaaliya dhulka ogaadeen baale war dhulka ogaadeen iyo ingiriis baa u bixiyey ogaadeen iyo hadday xorowdan waddanka magaca laga bedel war dhulka xoraysa soomaaliya dhul kale ogaadeen ma leh taa maskaxdiina ku jirta maskaxdiina taabaa ku jirta dhulka ogaadeen baala waa maskaxdiina ku jirta
نيو بورس نحلو سنية إنه وجد بعض إياه وحكي صان فاسنها لكن وحلا دولك صومالي بلا وجد المال ورولك على الحريص دولك إثيوبيا هاي تسمعن ذهب كفتشر دولك إثيوبيا من الصومالي بعد كهرجيسة شغالة كبوسة شغالة كمقبسة شغالة كتبوت شغالة كتكتي على ذهب كوجدين يكتشر وجدين يمان تحرضن وحقيقة ما قاعد لقى بدل لأن دولك صومالي بلا وجد المال gunti iyo gunaanad ka hadalkay aan soo dhaawdhaa waxa la hadlaya Soomaali weyn Soomaali weynay tan garab ka sugeeyo adiga tan arxan ka sugeeyo adiga anuu maanta Soomaaliland arxan kama sugeeyo Soomaalla waa tii ragayaga dhiibtay ee Itoobiya u dhiibtay ee kaga ganacsatay ee wajiga kaga raasatay maxay kuugu jawaabtay Itoobiya waa tii adiguna shacabkaaga sa u martay Soomaalinimo Soomaaliland hadda diidii samihi sabigii ciyaalkii maatida saboolka dalkoodii ka sare kaxay haddaan si hal ku dhiibteen saaxiibna kula tahay cadaawaha suntaa ee soomaalinimadii sintigeena wada necab Itoobiya dabada u dhaqdo ragga eega geesiyadii oo nalfin sablaysa a saaxiib kala noqoto maxay kugu jaabtay nafsigu ma aha ku saacad iyo laba saacad oo soo socda markaba wuu kugu dhici wuu kugu dhacaa waa kaa shacabkaaga Itoobiya saa dakan ka dhig kutusaa soomaalilaane Putlan waa tii ragga eega geesiyadii oo nalif dhif adigana mar unbay Itoobiya kugu soo jeeda maanta waxay socotada Itoobiya Soomaali weyn faysaa ugu talinaysa waxaa la hadlayaa Soomaali weyn waxaa la hadlayaa shacabka reer Soomaaliya waxaa tii shacab wanaagsan waxaa tii shacab qalbi xaalin waxaa tii shacab Soomaalinimada jecel ragga maanta la laayay oo nalif ee Itoobiya maanta laysay ee u dhiibteen waa rag Soomaaliyeed kakaca oo ka mudaharaada dadka ka dhiwadan ood ka mudaharaada weydaana idinkii dawladda waa wax isla wada ogtihidiina idinkuna nafsiga suga maranba inla gadoomiyo waxaa la hadlayaa madaxda soomaaliyeed ee calooshooda shaqaystayaasha ee ragga oon alif saa intay manida uga siistaan Itoobiya kaga sharaf iyo wati kaga raadsanaya waxbaha sugu waa ina idinkuna nafsigu marba inla gadoomiyo waxba idinkuna hasugu waa ina ninkii dilay walaalkay anigana i raasan ba jirta ina ilayow walaalkay baad dilaysaa waana ku faraxsan tahay asraay walaalkay baad dishay waana ku faraxsan tahay soomaaha Itoobiyaan baa tahay soomaali maba jiifa soomaali baad sheegan Itoobiyaan baa tahay daba qoodhi baa tahay damiir laa waa tahay wax dhintay baa tahay adiguna sug nafsig marbuu kula gadoomi jaaniska aad raadinaysa waxa weeye inaad soomaali tirtirtid inaad soomaali maxayd aad marisid inaad soomaali siyaasadeeda gacanta ku dhigtid inaad soomaali u talisid jaaniska aad raadinaysa Itoobiya maanta unbaad gacanta ku dhigtay mabruuq calayka baan kulahay waad ku mahadsan tahay jaaniska aad raadinaysa hashee laakiin da ku armaysid adduunku isqayiri adduunyadu sidan ahaan mayso adduunyadu sidan ahaan mayso way isbedeli soomaaliya siyaasadeed ku noqon ogaadeenyana way xoroobi Itoobiya adiguna halkaa kaga hay baan kulahay waxaa la hadlay madara ogaadeenya waxaa layna laab casaabireen hala samro samraasadkii ma waayo insha allah guusha waa la gaari halganka ogaadeenyana halkan laga ku jabay ma aha waa la sii wadi guul iyo gabanimo ayay leeyihiin